waxaan u wareysan dadkan daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah idinka soo gudbinayno studiyana ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo foolleh ayaa daawadeel, waxaan ku falaqayn doonaa maxaa ka jira in dadka Mareykanka ah lagu taakulayn doono amaba la siin doono gargaar dhinaca cuntooyinka amaba lacago dheeraada oo la doonayo in la siiyo inta ka horeysa Christmaska ama xilliga 25-ka bishan December. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo haatan la approve gareeyey ama la meelmariyey lacag gaaraysa $908 billion oo la doonayo in toddobaadka fasaxa lagu maqan yahay ay dadku markaasi maciishadooda ku dabaraan. Sidoo kale 17-ka bishan ayaa waxay dhammaanaysaa iyadoona dadkii la siinayay ama waxaa soo aftarmaysaa intii la siinayay dadka aan shaqayn ama shaqooyinkoodii ay ka hor joogsadeen cuduradan uu ka mid yahay coronavirusku. Sidoo kale waxaa markaasi iyana la meelmariyey in cunto iyo lacag dheeraad ama gaaraba la siiyo dadka minority-ga amaba laga tiro badan yahay ee madowgu ay u badan yihiin. Lacaga caymis ayaa iyana jira oo coronaviruska lagu kabayo. Coronaviruska sidaan la socono daawadayaal, cirka ayuu isku shareeray Mareykankuna haatan runtii aad ayaa loo hadlayaa. waxaana la soo rogay sharciyo gobollada ah oo lagu adkeynayo isdhexgalka iyo isu dhawaanshaha dadka, iyadoo cusbitaaladu dadka ay ku sii qulqulayaan oo uu sii kordhayo ama uu sii faafayo cudurkaasi coronavirusku. Arrimahaas oo dhan ayaa daawadayaal aanu ku eegnaa barnaamijkan. Dabcan waxaa igala qayb qaadanaya Mustafa Maatin oo garabkayga bidix fadhiya. Marka horese Mustafa, ku soo dhow Soomaali Amerikaanti. Waad mahadsantahay Cali, aad iyo aad. Lacagta $908 billion ee dollar ee la doonayo wiig gudihiis in lagu bixiyo, ma la approve gareeyey, ma la meel mariyey, mise weli waxa ku jirta process? Lacagta Cali waa la meel mariyey. Is-afgarad ay labada aqal ku fadhiisteen ayaa hordhiciisii koowaad ka soo baxay in la sii daayo lacag dhan $908 billion oo dollar. $908 billion oo dollar oo loogu talagalay in 1 week amba 7 cisho gudahood dadku ay ku noolaadaan. Lacagtaas Cali waxaa keenay in sidaa degdeg ah wax loo sii daayo, waxaa dhowaan dhammaanaya lacagii hore amba gargaaradii hore ee la sii daayay ee ku wajahna xagga shaqayarida iyo dadka laga kabaya guryaha ee ahayd 3 bilood ee bixin kari waayey ee la oran jiray rental assistant iyo caafimaadkii ayaa waxay dhammaanaysaa bisha 17-keeda December. Dabeedna waxaa la isla gartay inta weli muranka lagu jiro siyaasadeed ee labada gole ay isku haystaan in la isla gartay inaad wiigaas qura oota lacag temporary dadka loo sii daayo si aanay u soo dhicin meel dhexe oo dadku kusoo dhacaan. Marka hadda waxaa la isla ogolaaday waa $908 billion oo dollar, laakiin weli waxaa sii wada socda hadal ahayntii in la sii kordhiyo lacagahaas xilliga winterka iyo qababaha uu nagu soo socda awgeed. Marka waa is-afgaradkii hore ee la isla gartay weeye arrintaas, laakiin weli way sii socotaa hawsha. $908 billion oo dollar waa lacag aad u fara badan. Markii ugu horreysay baa lacag $908 billion gaaraysa dadka Mareykanka loo qaybiyo, mise hore ayay u dhici jirtay arrintan? Hore ayay u dhacday 2008-kii lacaga badan oo waxay jirtay iyaduna ilaa $800 billion ahayd oo la sii daayay, laakiin dhowaan markii la sii daayay lacagta la oran jiray Care Act, Care Act-gaasi wuu ka xoog badnaa kan $3 trillion buu ahaa. Marka waxa weeye lacagahan waa markii ugu horreysay, waa markii labaad ee la sii daayay lacag noocan oo kale ah. Marka waxa weeye waxay ku tusay Cali gargaarkan degdegi marxaladda waddanku maraya ayay ka turjumaysaa, taasoo aad iyo aad u sii adag xagga dhaqaalaha. Weliba lacagtan waxaa lagu shiishay wixii la odhan jiray cuntada dadka danyarta, daycare-rada ee xanaanada caruurta ee magaalada, cuntooyinka dadka waaweyn, dadka buka gobollada, dadkii shaqadu ka tegay, shaqada ka tegay shaqo waayey ee shaqo abuurkooduna yaraa in lagu kabo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la doonayaa lacagtan imika in lagu kabo. Waxaa jirta iyana lacag gaara oo lagu talagalay dadka minority-ga ama laga tiro badan yahay, Soomaaliduna ay ku jirto lacagahaasi iyo weliba raashin ama cunto. Maxaad ku ogtahay lacagta waa laba qaybood, qaybta hore ganacsigaad ka dhawaad si wax weyn dadka la yidhahda minority-ga, minority owned business-ka ay ku jiraan Spanish-ka madowga Soomaalida, waxaa loo qoondeeyay lacaga iyaguna emergency-a oo haddii ay kaasoo gaadhay waxyeelo la xidhiidha xagga ganacsiga oo dhaqaale inaad adiguna dalban karto. Marka Cali waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsiya leh, waana weyn bayna waxyeelo soo gaadhay. Waxyeelada soo gaadhay waxaa ka mid ah macaamilkaaga yaraaday, in alaabtii lagu soo dejinayay supply ay yaraatay, amba ay soo dhaafi kari wayday airportada, amba ay jiina ku xadhibeen tahay, waxyaabo badan baa ka mid ah ma garanaysaa dhaawaca ku soo gaadhi kara. Waxaa kaloo la raaciyey
in magaranaysa dadka maartay u badan minority-yada ama dadka madawga ee reeraha family-yada waaweyn leh in loo furo lacago mid toos ugu timaada iyo mid ay gaar xagga aan employment-ka u dalban karaan. Marka waa gargaar badan oo wanaagsan, laakiin waxa wax lagu farxa ah waxa weeyaan ganacsiga iminka madowga iyo dadka ajaanibka ayaa xoogga la saaraya lacagta badankeedu qayb ka midna ay tagaysa. Marka dadka Soomaaliyeed laba arrimood ay uga faa'iidaysan karaan wixii sharci leh ee dad u shaqeeya haystay sida dheekarada oo kale iyo homeelkarada ee bixin jiray jeeg oo kale, kuwaasi aad bay uga faa'iidaysan karaan lacagahan. Laakiin waxaa jira calow dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi leh laakiin iyagoo aan dowladda rajistarka ahayn oon lacagaha iyagu dalban karayn, waa ay ku adkaan doonto. Marka dadka wixii ganacsi leh waa inay lacagaha dalbadaan oo ay u ogaadaan inay qaadan karayaan. Hore lacagahan waa loo bixin jiray, intii hadda uu jiray xanuunkan coronavirus-ku, lacagtan maxay kaga duwantay marka lacagihii iyo gargaarka hore la bixin jiray? Tan waxay kaga duwantay, tan businessyadu waxay kaga duwantay tii businessyadii hore. Waxaa loodhan jiray markii hore payroll protection, waxay lacag lagu talagalay dadka businesska lah oo dhan, lagu kaba dhammaantood. Laakiin waxaad moodaa in cabasho hore ay ka timid lacagihii hore dad badan oo minority amba madowe aanay kasoo gaadhsiisan applicationka ay ku qadeen. Marka lacagtan qaybta ugu weyn lagu tooganayay imika waxa weeyaan dadka ganacsatada ee madowga ee Soomaalida ku jirta inay imika soo dalbadaan oo lacagahan raadsadaan. Marka waxa weeye waa qoondeyn guud oo la arkay inay dadkani baahi weyn u qabaan. Haddaad imika Lake Street tagto ilaa Kaarmeel, 90% dadkeenu lacagahaas may helin, in yar baa ka gaadhay. Marka intii kale ayaa looga xogtana waxaa laga helay markaad ganacsi register ka dhigto Secretary of State uu maro, halkaasaa lagu ogaanaya sanad kasta dadkii minority-ga amba maydowgu inta ganacsi u leeyahay. Gobolkana dadka ugu soo ganacsiga badan ee wax soo rajiskaraya dadka madowga ee Soomaalida ku jirta hadda ugu badan. Marka waxaad moodaa in lala eeganayo lacagaha qayb ka mid a lacagahan businesska la siinayo ee gargaarkan raashin baa noqotay, ma wax joogtaaba saddex bilood marba, ma hal marba sanadkii? Waa xilli lacagtan haddaynu saddex qaybood u kala qaadno, qaybta ugu weyn waxay horta gelaysaa wixii loo oran jiray rental assistant. Qof kastoo saddex bilood bixin kari waaye lacagtii, amba laydhkii iyo biyihii iska bixin kari waaye, waxaa lagu talagalay inuu buuxsado waxaan leedahay rental assistant. Iminka saddex bilood bay socotay, waxay dhammaanaysaa wiiga dambe. Hay-ada Soomaaliyeed baa jiro halkan iminka loo soo shubay lacagtaas oo laga abalay garayn karo. qof kastoo gobolka joogana wuxuu garaacaya googleka waxa la yihahdo rental assistant. Waxay dhammaanaysaa lacagtaasi 17-ka bishan, dabeedna lacagtan iminka la furay ee wiiga ayaa badka dambana si aanay lacagta u yaraan. Waayo calow weli waxaa jira 20 million oo qof aan kirada iska bixin karayn guryihiina jooga oon la rabin in laga saaro waddanku aanu xeydhoobin. Marka lacagahan oo dhan waa gargaarka. Marka qaybta ugu badan waxay galaysaa waa xaggii guryaha in lagu hayo dadkan, xaggii caafimaadkan in laga kabo. Marka kabitaankaasoo guud ayay lacagahan ay galaysaa. Waxay kaga duwan tahay lacagihii horena soo maray, tii hore waxaa ku jiri jirtay $1,200 oo la dhaho spending plan, waa in lacagta intuu qofku qaato suuqa kula alaab ku iibsado. Taa laguma darin lacagtana 1 week qura ayaa la approve karay oo la sii daayay. Laakiin week ka bacdi intaan Christmaska la gaadhin oo fasaxa dheer la qaadan oo magaranaysaa aanay dadku dhaxamaha iyo xilliga ka xaroon, ayaa markaa laysla gartay in loo fadhiisto arrintii weyneyd oo lasii ballaadhiyo programkan. Sidaan filayana waxa weyaan programka waa lasii ballaadhinaya, laakiin intan iminka la sii daayay waa ilaa intan safagaraanayno aynu inagu murmayno dadkii uu gaajoonin, laydhkii biyahana waayin, kiradii laga bixin jiray aanay waanin, aanay waayin. Marka dadka lacagaha lagu leeyahy xagga kirada waa inay la xidhiiraan organisationada gobolkeenana. Iminka waxaa jira laba organisation oo Soomaaliya intan gacanta ku hayno oo lacagaha bixiya. Inagu og in dalka Mareykanka uu yahay dalkii dalalka adduunka xagga dhaqaalaha ugu horeeya. Mareykanku Afrika iyo Asia waxay geeyeen gargaar mid cunto iyo mid dhaqaalaba. Xilligan maxaa keenay inuu caydhoobo Mareykanka oo guryaha dadka raashin loogu geeyo oo biila la siiyo oo marba lacag loo soo dejiyo la yidhaha weyga dambe intaasaa qaadanaysaan? Waxaan oo dhibaato ah xagee ka timid? Markii aad eegto dowladda dhexe iyo sida lacagta u sameyso caydnimada amba lacag waaga dalka Mareykanka waa qayb ka mid a jiritaanka Mareykanka oo waxa weeye waxay sameeyeen wax la dhaho deficit, inay kuma sii shaqeeyaan. Marka dalka Mareykanku kama xishooda lacag waagiisa, laakiin wuxuu sameeyaa hakadkan ayuu ka saaraa dadka. Hadduu kaga saari karo xaggii caafimaadka, cuntada, wuxuu diidaya in dadku iska hor yimaadaan toos oo sida Afrika laysu abaaro. Marka wuxuu qaadanaya lacaga badan oo amaaha ayuu ka qaadanaya central banka si uu usii daayo. Waxaa laga filaya in waxaweye dadkan beri ka maalin markay shaqo tagaan cashuur baa laga qaadaya, iyagaa dib u bixinaya lacagtoodii. Laakiin imika hakadkan ay galaan iyo dalcaddan ay galeen waa in laga saara. Marka systemku saas u shaqeynaya. Sidee bay dadka Soomaaliyeed ay ula socon karayaan akhbaaraha ku saabsan lacagaha la fasaxo, kuwa ay xaq u leeyihiin, kuwii businessyada haddaad ka hadlaysay? Laga yaaba in dadka qaarkood aqoon darro ay dhaafiso oo aan warahaynin isagoo xaq u leh
أما أقل ما إن العقد تبسي. آه والسؤال هذا يدون أحسن وحوين على والله عقد عند ولد سيدني سوى حكوا تقريب دن والله جاي لعلي ضدك خلاصات كسمين كريال العقدة سبوا عم بس يدعى وقعتها. dad kaasna waa inta badan dawladdu hadda imi kama eegayso laakin mustaqbalka dambe ay eegayso marka dadku waxa waajib la ah qof kasta xaq buu leeyahay inuu dalbado laakin si sax ah inuu qofku dalbado way lacagtan dawladduna lacag imi lagu ciyaari karo ma aha waay wadanka hadhow tumar ku soo kabto qof walba shilin qaatay waa laga dabay maraya imi waxa la soo saaray lacagtii hore dadki qaatay oo dhan wax laga dhigay adduunka oo dhan baa loo furay qof walba uu eegayo organization ka qaatay iyo lacagtii intaad qaatay iyo sibkoorka intaad ka qaadatay waxa kaloo la barbar dhigay wixii aad tiri waan ku fulinayaa iyo wixii aad tiri magaalada kuma fulayso mararka qaarkood waxa dhacaysa lacagtii loogu talagalay qofka soomaaliga inuu shaqaalihiisa geliyo ayaanu gelinaynaa intuu iska qaato hadduu doono jaga ama hudheel ku iibsanaya dabeedna waxa dhacaysa qofkii shaqaalaha ee meesha joogay ayaa caydhoob iyo dowladdii u tagay oo oranaya lacag liba hayso unemployment ka qaadanaya dabeedna waxaan iswaafaqsanayn lacagtii businesska la siiyey iyo qofkii oo dalbaday waxaan leeyahay hawlgabid oo la weydiinayo halkabaad ka hawlgabnaatay oo oranaya businesskaas wixii baa iskhilaafaya marka mararka qaarkood waa khaladaadka ku dhici kara dadka soomaaliyeed ayaan ogahay ta kale jirta wax weyn dadka soomaali maadaama aan luqaddii garanaynin waxay siinayaan qof meelaha jooga $500 waxay oranaya application noo buuxi dabeedna wuxuu doonau buuxinaya for example gabadho iyadoo 100 qof oo shaqaalaha lahayn ayay oranaya shaqaale ma leedahay markaasu haa 100 bay leedahay 5 milyan ma kusoo gashay sanadka dhowta haa marka waxaan jirin ayaa loo bixinaysa lacagtii wixii baa hadhowta dacwad ku noqonay waa wixiin cashuur laga bixiyo ayay u baahan tahay ta kale jirta cala waxa weyaan dadka soomaalidu waa inay ogaadaan lacagahan dowladda kasoo galaysa badankoodu waa lacag waa contract marka hadhowto xisaab xidh baa lagaa daba keenaya marka dawladdu miyirsato marka laftigeedu meesha ay ku baxday sidii ay u baxday iyo rasiidadii iyo ciddaad siisay waxaasoo dhammaan waa qayb ka mid a lacagta ilaalinteeda iyo horumarkeeda alo horta waxaan ku darayaa de waddankan saddex arrimood baa ku dhacay oo aad iyo aad u adagoo xaggii siyaasadda weli muran baa ka taagan xaggii coronavirusta weli howlgab baa ka taagan waxaa soo socda isaguna waxaan la yihahdaa faasiin amba in dawo loo helo dawadaa laftigeeda waan eegayay iyo iyada laftigeeda waxay furaysaa brograms badan ayay furaysaa mustaqbalka oo ah dawooyinka sida loo qaato iyo baqitaanka laga qabo dawooyinka ugu badan dadka madoweeye soomaalida ee ka baqayaan sidii loo tacliimayn lahaa brograamskaasoo dhammaan way furmayaan marka dadka soomaalida waxaa jira fursado badan oo ay u baahan yihin inay ogaadaan xaggii cuntada xaggii dawooyinkana sida loo galaano qofku waana sharcigeedii samaystaa amba licenkeedii qaata inta badana number ofad ayaad u baahan tahay inaad register ku samaysato oo aad maaragtay sida ganacsiga uga qayb qaadato sidaan la socono dowladda UK maanta waxay fasaxday oo ay qaybinaysay dawooyinkii tallaalka ahaa ee la siinayay dadka si looga hortago cudurkan coronavirus waana arrin runtii lagu farxo oo ah in caalamkii uu durba gaaday heer uu la dagaalami karayo si toosa cudurkii coronavirus dowladdii weyneed ee maraykanka ahayd ilaa iyo haatan waxba may soo saarin waa maxay sababta maraykanka iyo horta halkaas iyo way kala duwan yihiin iyo dalka maraykanka iyagu waa socialiyo UK social democracy weye maaha democracy buuraa waddankan innaga corporations waaweyn ayaa gacanta ku haya dawooyinkan iyo pharmaceuticalka dadkan soo saarana waxa weeyaan way ka ganacsadaan waxan marka waxa weeyaan in la suugareeyo oo hadhowto inta qof lagu tallaalo uu qofka qabsado way ka baqayaan marka ilaa ay taskareeyaan waayo maraykanka waa la iswada qabsanayaa qayb dhan oo ku jirta lacagahan la sii daymanka waxaa ka mid a waxa la yihahdo insurance in la difaaco ganacsatada ay kasoo gaadho dhibku xagga muranka difaaca coronavirus iyo xanuunkeeda marka haddii irbad qofkii lagu mudo oo qofka hadhowto dawladdii qabsado in dhabeelo amba dhagabeelo waxaasoo dhan baa laga baqayaa marka brograamiska soo socday ugu horreya horta tallaabada koowaad intaan la tallaalin dadka waa wacyigelin wacyigelintaasna brograamiska soo socda weeyaan dabeedna inuu tallaalka bilaabmo marka kambaniyadii waaweynaha caafimaadku ay ka qayb qaataan marka maraykanku waa meel waa meel laiswada haysto ummadku laisuu garanayo marka baqaha noocaasina weli wuu jiraa ilaa inta meel laga gaadhayo mahadsaned wahaag dawadayaal intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi koobnaa ee aanu kaga hadlaynay lacago gaadhaya qiyaastii $900 billion oo dollarka maraykanka oo la doonayo inta ka horeysa maalmaha christmaska ama 15 December in dadka maraykanka la gaadhsiiyo iyadoo ay tahay gargaar loogu talagalay dadka ku shaqo waaya xanuunkan coronaviruska sababihiisa bishan 17-keeda waa December ayaa iyadana waxa ay ku egtahay xilligii dadka aan shaqaynin lacagtii la siin jiray ee iyana lagu kabayay dhaqaalahooda oo xilligaasi ku eg gargaar degdega oo lacag iyo raashinba ayaa iyana markaasi la meelmariyay in la siiyo dadka minoritiga amaba laga tiro badan yahay oo ay dadka soomaalidu ku jiraan lacaga caymisa oo coronaviruska awgiis ayaa iyana meheradaha iyo meelo kaleba
markaasi la hadalhaya in la meel mariyo. Arrimahaas oo dhan waxay isugu soo biyashubanayaan xanuunka coronaviruska oo aad sii kordhaya dalkan Mareykanka oo weli keenay weliba sii wada arrimihii joojinta iyo hakinta shaqooyinka oo ay dad badani shaqo beelaan islamarkaasina ay guryaha joogaan. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono waa Cali Xaraare iyo Mustafa Martin oo dhammaantiin midkiiga tegay sidaa iyo nabadgelyo.